Kjære innbyggere i Lørenskog, vi er nå midt inne i koronaepidemien, og vi ser at smitta sprer seg ganske raskt. Det er viktig at vi vet hva vi skal gjøre for å forhindre smitten i å bre seg, og likedan hva vi skal gjøre hvis vi blir syke. For å nå ut til alle som bor i Lørenskog, er det viktig at vi får ut informasjon på ulike språk. Og nå skal du få møte en som skal hjelpe oss med det her. Hei, Abdi. Hei, hei. Du har jo bodd i Norge i mange år, ja. Og du jobber på Ahus. Ja. Hva gjør du der? Du, jeg er sykepleier på dialysen på Ahus. Jeg har jobbet der de siste 5 år. Da kan du mye både om koronasmitt og koronasykdom. Vi har lært en del om det nå. Ja. Jeg er veldig glad for at du bidrar til å spre viktig informasjon på somalisk, og jeg gir bare ordet til deg. Assalamu alaikum. Somali, det er Lørenskog, og anisalami. Muharraba og her, og innanisi information. Og hagga kasu'ad udurkan viruske og kufafi adunkadan. Udurka, sidi logur tegilaha, ayan raba og her innan ishego. Udurkan, uhawiya hai, fafitankis ad ayu udderi hai, datfrabadan ayu kudai adunkadan, dimashidisana ad bi utribadan tai. Marka uharraba innan ishego, ningwalbo inu dedal usameyo. Oo mataqaan xagga nadaafada ayaa ugu muhiimsan cudurka sida lagu istaajin lahaa waxa muhiim ah qofka inuu gacmihiisa iska dhaqaa mar walba saabuun iyo biyo uu ku dhaqaa ilaa 30 sekundir camal oo kale inuu si fiican gacmaha iskaga dhaqaa banaanka markuu u baxay waa inuu iska dhaqaa haduu uu wax oo wasakh taabto waa inuu gacmaha iska dhaqaa haduu gurigiisa ku soo laabanayo markuu guriga imaado markiiba gacmihiisa inuu iska dhaqaa sabaxweeyaha hadii wax cudurka viruska wax soo taabteen haddii aad gacmaha taabatid hadhowdii aad iska dhaqin afkaada aad taabsisid ama sankaada ama indhahaada waxa weeyahay si dhib yar ayuu cudurka kugu dhici karaa marka waa muhiim nadaafada in oo qof walba uu ku dadaalo meel walba taabanaysid inay noqon karto meel cudurka uu ka soo gaari karo Nå har jeg mest snakket om håndhygiene og hvordan man skal stoppe smittespredningen. Det er bra. Men folk kan jo bli syke også. Kan du si litt om hva de skal gjøre da? Hadde jo uqafka hanunsta og udurkan kudaco, waxa weeyahay calaamada badan ayuu leeyahay. Calaamadaha waxa weeyahay way kala duwan yihiin. Waxa weeyahay qandho qofka inuu helo, dhunta inay hanunto, madax xanuun uu ku dhaco, neefta inay ku dhigto. Hadii calaamadahaas aad heshid, waxaa muhiim ah inaad wacdid takhtarkaada oo u sheegtid calaamadahan aad heshay. Hadii neefta kugu dhagto, waa muhiim takhtar inaad markiiba la xiriirtid si caawinaad aad heshid. Dadka qaarkood cudurkan aad bay u xanuunsan karaan, dadna calaamadaha aad u moogeyn ay helayaan. Marka waa muhiim takhtarka inaad la xiriirtaa, takhtarkana caawinaadiisa waxa weeyahay free bay ku tahay, ma u baahnid inaad wax lacag bixisid. Hva sa du denne gangen? Nå har jeg snakket litt om hva man skal gjøre hvis man blir syk. Ja, det er bra. Somaliske familier er jo ofte store, og de liker å være... Litt sosiale. Liker å være sosiale. Det gir jo ekstra utfordringer nå i disse smittetider. Hva vil du si til dem? Waxaan rabaa inaan arrin kale oo isheego dhaqankeena Soomaalida waxa weeyahay in qofka haduu xanuusto dad loo fara badan u imaadaan oo dadka isla kulmaan laakiin arrintaas hadda ma socon karto cudurkan waa cudur aad u faafayo qofka waxa weeyahay inuu gurigiisa joogo waayo hadda waxa weeyahay sharci waxaaba ah in 5 ruux ka badan inay isla kulmin hadii guri aad degan tahay ood xanuusatid waxaa un la joogi kartaa dadkii guriga kula degan dad kale inay ku imaadaan ma aha adigana inaad dad kale u tagtid ma aha si cudurkan uu u sii faafin waxaa muhiim ah nin walba inuu dadaalo oo mataqaanay nin walba arrinta gees uu ka qabto si uu cudurku sii faafin. Ja, det er rare tider vi er inne i. Det er det. Vanligvis så er det jo viktig å være sosial og aktiv, og nå skal vi være mest mulig inne og lite i kontakt med andre mennesker. Tusen takk, Abdi, for at du hjelper oss med å spre denne informasjonen. Det er veldig viktig. Og så får vi håpe at denne smitteperioden blir så kort som mulig, så vi snart får gå tilbake til vanlige liv igjen. Det håper jeg også. Tusen takk. Takk selv.